saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay in duqeymo cirka ah oo Israa'iil isniintii shalay ku garaacday qayb ka mid ah dalka Lubnaan ay ku dishay 429 qof oo ay ku jiraan in ka badan 90 dumar iyo caruur. Khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntaasi ayaa lagu sheegay tii ugu ballaarnayd ee ka dhacday Lubnaan tan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Hezbollah ee sanadkii 2006. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in dadka ku dhaawacmay duqeynta isniintii ay gaadheen ilaa 1,654 qof. Dhimashada ayaa ku sheegtay ku dhawaad 500 oo ruux oo ay ku jiraan 530 caruur ah iyo 80 dumar ah. Militariga Israa'iil ayaa digniin ku siiyay dadka rayidka ah ee degan Koonfurta iyo Bariga Lubnaan inay ka baxaan aagaasi, iyaga oo sheegay inay ballaarin doonaan duqeymaha ay ka bilaabeen Lubnaan. 10,000 ayaa markiiba ka qaxay aagaasi una jeestay dhanka caasimadda Beirut. Weerarka cirka ah ee Israa'iil ku qaaday Lubnaan isniintii ayaa imanaya maalmo yar kadib markii ay 10,000 qof ku dhaawacmeen weerar loo adeegsaday qalab isgaarsiineed oo lala beegsaday xubno ka tirsan Hezbollah. Weerarkaas oo Hezbollah ku eedeysay Israa'iil. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la iku isticmaal social media, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121.